salaam llaahi caleykum fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla wararkii ugu dambeeya dunida kubada cagta sheekooyinkii ugu waaweyna ayaan soo ururin doonaa isla markaana kudul istaagi doona barnaamijkuwa xataabagelina shirkadaifunada keente zaksmatphons meel kasto aa joogtaan soo dhawaada aanu ku bilowna xulkii qaranka wadankaasi argentiin beryahanba fadeexad iyo hees cunsuriyeen ay soo qaadeen ay wax kaga sheegayeen lacibiinta asal afrikaanka iyo weliba kuwa faransiiska ayaa markaa aada loo hadal hayay weliba xitaa ogsono xukuumadda wadankaasi argentiin ayaa xilkii ka qaaday wakiilkii wasaaradda ciyaaraha khulio garo kaas oo isagu ugu baaqay masi inuu ku dhawaaqo hadal macquula oo keenaya in cudurdaar ay bixiyaan saaxiibadiisa wur wuxuu yidhi soo istaag adiga warbaahinta waxaas looma dulqaadan karee ee xilka markaa cudurdaar bixi haba ahaatee intaa laguma istaajin markaasi waxaa bayaan ay soo saareen xiriirku wasaaradda a leedihiin m mid ka mida xukuumaddu se uula hadli kartaa ama markaa kudhigi karaa xulka qaranka nin kusoo guulaystay koobka dunida iyo koobba america laba jeer ama muwaadin kale markaas okay dadka wax ka sheegeen ar mas-uuliyad baasaara mas-liyadi saaran mesy waxa waaya in mas-uuliyadda xulku wax uu ka sheegay laacibiin kale ma mxuelin waaym maxaa uu celin waayey saaxiibadiisa markaay yg sheegayeen taana waa eed kale sidoo kale waxaaba layidhi maba la dhaliili karaba see nin koob duni kusoo guuleys oo dadku wax ka sheegaya soo kuma jiraan rag koob duni kusoo guulaysto in golo kanti uu kamid yahay oo rag badan oo sidaas ay kamid yihiin taa iyaguna lasma weedihin laakiin ohomesy hadaad ka horta mayad xulku waa bixaysa adiga a meeshatugtuugmaa lagu hayaa odaygu maay koob kalqqooago markii hore iska ahaa kubadiisa me lagama sheekeyna dhabaaagam dod badanamacster td y vroayaada ugu dagaamay wiilka cajiibka in ninka lagu magacaabo wiilka layihaahdo adrian rabio sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayan adrian waa mid kamida ragga cajiibka belv balka xogii ugu dambeeyen ay sheegayaan in ninkan sinaba uusan usaalanayn islamarkaan n blivy bal u yahay wararkii ugu dambeeye ayaa sheegaya in nadiga kubadda cagta markaasi liverpool uu u bandhigayo ninkan uuleeyahay anigu diyaar baan idiin hayay miyaad idooneysaano safkiin iyaad igeenaysaan okay waxaa jira dalabaad kale xitaa marka leego oo naadiyo kale ay rabaan marka le marka waan arki doonnaa laakiin iskudaya baa jira oo hadda manchester unite io liverpool ayaa ah adrian rabio labada naadi ee ka wada hadlaya islamarkaana raba inay qaataan sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan sida kelmadu macnaa u leedahay marka waan arki doonnaa xogtaasi waatan ugu waaweyn uguna markaa dambeysa caalamka markaasi saacadihii ugu dambeeyena aada looga hadlay marka la ego adrian rabio sheekadiisu caawa waa kuwa marka haddii aanu eegno eh, shabakada footbal italia warweyn oo kalebay qoreysaa marka warkaasina waa eh, nadiga kubada cagta miland oo kale iyaduna in filcroog ay ku dhawaaneyso laakiin waan arki doonaa cruic ayaa isagu sidoo kale soo hadal qaaday arin ku saabsanayd gacantii u kubadda ku taabtay ka corea kubaddii habeenkii kaga dhaceysay markaasi ciyaartii semifinalka yaati quatrfinaliahad jarmalku lagu reebayay jarmalkii sbain wuxuu yihi anigu ma qaadan karo waqti dheer baa aamusa laakiin taa kama dhigna buu yihi ma cariisi ma dhigi kartid buu yidhi garsooraan waxay ahayd buu yiri kubad gacan lagu taabtay koobaad kusoo guuleysatay koob duni waa qaaday meel banaa mar marka ninka isagu a waa caroonaya odagii ahaa tony cros sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan wararkaa la helayo waxay tilmaamayaan adiga kubada cagta ee markaa barcelona in fariin loo dirayo waxaa jira vlverd macalinkii hore kooxda kubada cagta barcelona hadda waa macalinka cusub ee kooxda ama macalinka kooxda atletic belbo obadalabee buuna kooxda uqaaday waqti qurux badan bay qaadanaysaa kooxdu wuxuu yii su-aal baa layihi ni ka waran barshoonaaa ninkaanuu isagu aadi rabaaye ordaarmediinsheeganixuy waxaan rajeyneynaa tobabarka inaan kusoo noqono labaiyo tobanka bisha agost aad buuna ugu faraxsan yahay inaguna waan ku faraxsannahay sidaas daraadeed laacibiinteenna ugu fiican in haysanabaan rajeynaynaa buu yihi waxaan rabnaa laacibiinteena kuwa wanaagsan halka iala joogaan markaasi dabcan waxaanu leheynaa xiddigo cajiiba waxaanu sidoo kale unaai iyo weliba markaasi nieke iyo niko intaba markaasi rag fiican baa jira oo aan la wada hadlay kobo bay kusoo guuleysteen waxay qaadanayaan waqti buu yidhi kadibna kooxda bay kusoo noqonayaan marka wax inta ka badan ma jiraan buu tilmaamayaa sida kelmadu macna u leedahay markaasi wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey haddii aanu eegno mdr waa lagu daray ogtiin mdri su-aal baa laga weydiiyey mstaqbalkiisa iyo weliba waxaa sugaya orta ninkaa wuuu yii angii waa sugweysan la ahayba waxa ani isugaya marka la ego yacni ma sugi karaba inaan arko aniga oo markaasi madridiista ah oo halkan jooga nadiga kubadacagtaa markaasi madrid usii ciyaaraya sanad kale war da-daanoo jira ciyaaraya wacadareynaya wuxuu yii wax aada markaa waloogu dhigaajirin aadna ugu faraxsay sida kalmadu macno uleedahay sidaasbuu is kaga hadlayaa isa markaan dul istaagaya wuxuu yihi waa mas-uuliyad weyn anigoo aan degan ahy waxaan rabaa markaasi in aan siiwadwaayhyga waqti qurux badan la qaato madrd madridiistayaashana aan ka farxiyo sidaa kalmadu macno uleedahay wararkii ugu dambeeyay wiilka lagu magacaabo eventoni katirsan safka kooxda kubada cagta brainford waxaa leeyahay ninkan konto milyan baa la tilmaamaya a haddee konton milyan waa leeyahay nadiga kubaddacagta markaasi brenford waay ku dooneysaa ninkan chelsea manchester united arsenal maa united waxawaaye waa laga yaaban yahay hadda iyagoo qaatay xidiga joshua kanna wey rabaa inay ku darsadaan sababtoo ah nadigu waxay rabtaa ugu yaraan saddex weerar oo cajiibah ina iyago isku haystaa dabcan shakila-aan saddexdood midbaa fiicnaanay sadex nima xumaanayaan kan haddiu kulanka ciyaaro kan baa shan kulan la siiyo kan kale shan kulan la siiyo nl yani way tartamayaan markaasi marka kanna hadday qaataan kooxdu waxawaaye waa laga yaabaa inay utoostoosto a beryamb waxbaa laga sheegsheegay ciduu xaalku ma qurux badna markaasi laakiin hadda waxay rabaa inay marka wax badan sameeyaan markaasi marka waan arki doonaha wararkii ugu waaweynaa xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta mchsertasenai kutartamaewiiaasotiguoobolona waxay iyadu dalbatay hadii arsenaal la siinayo wiilkii calivori ahaa diyaar bay utahay bolonya markaasi laakiin wadahadalada qeyb ka dhiga baa layihi ninkii ahaa jacob covior wiilka u dhashay boland ninkaas waxaaleeyahay e covior amahabaa lagaa einu kaga tago markaasi laakiin ogsoono waa diidanya in uu ado marka halka ilaa hadda waa lagayaba inuu isbedelo laakiin madaxa inuu a diiday baa laga yaabaa laakiin kusoo dar baa layidhi warka adaa rabtaanlagusoo daro m waan arki dooaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta ee manchester united rasmiyan inay u dhamaystirtay liniuro heshiiskiisa waa uu yimid magaalada manchester dokumentiyadii waa la seexay qeybtii labaa tijaabada caafimaadka uu ka gudbay dabcan ninkan laaaataayuu qalina ku dugay markaasi rasmiyan oo ay dhamaatay sheekadaasi isku dhamaatay humbalio hambalio manchester united worarkii ugu <laughs> dambeeyey wiilka lagu magacaabo sirho garaci ninkan waa laacib cusub o kocda kubadda cag dortumon ilaa laba kun sadeed yilaatanka isoo qolin ku dugay ninka isaguna waxaa waaye nin shaqaa quruxbadaalka uu ka qabsado baa la rajeenaya markaasi markabana arki doonaa patrick afn patrick viera wararkii ugu dambeeyey batrick viere laga qoray waxaa leeyahay xulka qaranka waddanka maraykanka inuu macalinu noqdo ba suuragalah wararkii ugu danbeyena saas beeleyi marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey waxaa kamid ah in adiga markaasi manchester united wali a daneynayso wiilka lagu magacaabo ogarti saxiixa xiga ay ku dhawaaqi doonaa manchester united wuxuu noqonayaa wiilka lagu magacaabo manuel ogarti sida xogtii ugu danbeysa ay sheegayso ogarti way rabaan safkoodigayaan bayna daneynayaan markaasi manchester united marka waaaleyaha wa ogolaaday ae ninkaan diya dalabka ugu horey bay gudbin doonaan manchester united afartan ilaa soddon milyan baalagayaaba ina gudbiyaan waan arki doonaa isaguna markaa sheekadaasi ku dhamaato obamiyan waa lagu dhawaaqay heshiiskiisa alkaadisiya buu ku biiray arabiodna liverpool iyo erio ma united iyo ayuu kala dooranayaa markaasi waan arki doonnaa xubintan waxaad xubinta kowaad insha allah xubin labaad baad jiri doonta sii shar galeysaa adinin la wadaaga